مناسبت بلارن او لغو ده فريه قدس ريستوران تيان كفتيري هول كونفرانسي او اه قوب عصوب او قناعسي او سيار سرا لونش قدييي اسلا مركاسينا اسوغو چرتا مخاحي عنوين كفتيري اي هولال كحفلة دا اي شرار اي واحا قدها مقالة دا عرقابو كفوري قناعسة دا عبد الرحمن محمود محمد دوري وحنا مناسبت دي فريتان كاسو قيب قلي برساب كحيجين كقوبل كسناقا qaar kamida taliyasha ciidamada kala duwan ganacsato qurbajoog dhalinyaro iyo masuuliyiin kale gooreyna waxa halkaasii faahfaahin ka bixiyay adeegyada kala duwan ee laga heli doono Qudus Restaurant Cafeteria and Hall Conference mulkiilaha meheradaas si Cabdiraxmaan Maxamuud doore inaannu maanta halkan ku dhaafurno Qudus Restaurant Cafeteria and Hall Conference oranahanti in mutaaba aan wadnay oo aanu arkayna inay tahay baahi degmadu ay u baahan tahay iyo gobolkuba ilaahay noo fudayay aad baan ugu mahadnaqayna mar labaadna waxaan u mahadnaqayna waxa aynu sameeynay oo aanu idin keenay shaqaalo aad iyo aad u firfircoon oo loo carbiyay qaabka shaqada u qabanaya noocay doontaba ha noqoto ama xaflad ha noqoto ama individual ama qof qof ha noqoto ama casumad ha noqoto aad baan iyagana idinku soo xulay inay idin adeegaan runtii waxaan meesha keenay ma aha wax cusub laakiin waa adeega u baahnaayeen oo aan isleenahay dadku ka faa'iideysteen adeega waxa kale oo aan idin keenay oo kamid ah kuuga oo ah nin ajnabi ah ama yamani ah oo runtii noo sameyn doona cuntooyin fiican oo leh kuwan awalba isticmaali jirnay iyo kuwa cusub oo keeg haday noqoto xalwiyada haday noqoto waxyaalo kala duwan meel aanu kala soconay rag iyo dumarkay kala soocan yihiin waa meel aan ugu tala galay in laga helo service fiican inta doonaba ha noqdee in soo dhaweynna gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa sidoo kalena waxa halkaasii hadalkaysiga kala dambeeyay qaar ka mid ah taliyasha ciidamada gobolka xildhibaano xogayaa dawladda hoose ganacsato iyo xubno kale kuwaasi oo si isku mid ah u soo dhaweeyay ganacsigan cusub ee ceer gaabo laga furay raxmaan hore wuxuu noogu furay arwada guribira waa waafar badan oo adeega guriyaha ah إن شاء الله ونوكيني الله وبركاته هدنا هدي ومانت إن شاء الله تعالى هدل في عن أو لفريستو أو ضدك سوية مادان أو مقاردة هكا شيء ونوك الدري استثارك الله خير بين لنا هاي عبد الرحمن وانو قوحا بليين إن لابد بسنس وكهر جليي أما يمنك لغا دواتيه هل كان قبل سنة رنتي وحن ينوران لهين وقلات تلين لهين ونوك الدري قيب هردو نوان هل كان هدل كفرنا waxa weeyaan waxaan maraynayaa waa qorba joogti ugu horeysay ee maalgelin inta la ku sameeyay magaalada Ergaabo waa wax aad iyo aad magaalada ugu baahnaayd waa wax dadka iyo maxaa ka horada iyo kuwa noo imaraya iyo kuwa magaalada joogaaba ay aad ugu baahan yihiin hoteelka Qudus ee caawa la furay waa hoteel loo baahnaa aad baan ugu soo dhaweeyay soo dhaweeyayna waana u ducaynaynaa Ilaahay ganacsadaha hore ganacsiga uga furay ee hore looga soo hadlay qof dhifamooyaane isbeddelku waa muhiim dadku see inta badan waa ka baqaan marka waxaan ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo waxaan ugu barayaa inuu barakeeyo ganacsigan ilaahay waxaan ka rajaynayaa ganacsigii guuleystay inay noqoto meesha allah u barakeeyo waxaan leenahay cabdiraxmaan runtii wax badan buu ku soo kordhiyey ee gobolka waxaan idhaa anigu dhowr group meed u bixisay halkii guribiladii iyo meel kale jirto supermarket ah oo yara dhinacan ka sii jeeda halkan waa ganacsigii saddexaad uu ka furo mulkiilaha hudheelkan bilicda san caawa aynu daah furayno inoo sameeyey cabdiraxmaan isaga iyo hudheelkiisaba waxaan leeyahay mabruuk mabruuk waa muqataayra halkan hanti faran badan buu geliyey inuu geesinimo dheeraad la yimina way muuqataa cabdiraxmaan waxaan leeyahay cabdiraxmaan iyo raggaaga allah barakee waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waanu kugu mahambalyeynaynaa waanu kugu mahadcelinaynaa annaguna kolley waa noo wanaag in magaalada wax horumari uu ku soo kordho gabagabadiina waxa halkaasi ka hadlay islamarkaasina mulkiilaha Qudus Restaurant Cafeteria and Hall Conference uga mahadceliyey maalgashiga uu u huray magaaladiisa barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan hore la yiraahdo ee hudheelka furay ee guri bilad furay waa nin geesi ah oo aad iyo aad ugu soo dhiirday inuu gobolkiisii Sanaag wax ka qabto hudheelkan Qudus ee hadda noo furayno daah furayno alxamdulillaah rabbil caalamiin waa wax loo baahnaa waana ugu shukrinaqaynaa ninkaas
وانا كل شغالين danka kalena qaar ka mid ah dhalinyaradii kala duwaneed ee halkaas soo booqatay ayaa ka mahad celiya adeegyada kala duwan ee Qudus Restaurant bixinayso waxaan aad iyo aad u soo dhawaynaynaa hotelka qiimaha leh oo ay magaalada Ciirgaab u baahnayd anagoo ku hadlayna afka dhalinyarada gobolka Ciirgaab ee waxaan leenahay dawa hudheel loo baahnaa oo sid magorti loo baahnaana la furay Qudus Cafeteria Restaurant aan hal conference waa meel runtii magaalada ay u baahnayd si guud iyo si gaar ahba wakiilaha subhanahu wa ta'ala oo barakee ban aadan soo dhaweynaynaa hotelka cusub ee laga furay gobolka Sanaad gaar ahaan magaalada Ciirgaab si kastaba ha tee ganacsada Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Doore ayaa gudaha magaalada Ciirgaab ka hirgeliyay tiraba saddex ganacsi oo ka mid yahay supermarket ballaaran oo dhabarka ku haya goobta cusub ee Qudus Cabdiraxmaan Ahmed Ilsar Star TV magaalada Ciirgaab